waxa jira waxyaabo lagu kabo camalka aynu u baahanay inaynu ku kabno, oo waxay yidhaahdaan istikfaartu ilaahay dembi dhaafka la weydiistaa waa laba shay. Had iyo goor markaynu istikfaar sheegayno, dembi dhaafkaynu ku fasirnaa, laakiin ma aha af carabi ahaan, wuu ka ballaadhan yahay say culimmadu sharxaan. Waayo waxay leeyihiin istikfaartu dembi aad rabto in lagaa dhaafana way tahay, waxay kaloo tahay bay yidhaahdaan jabraanu naqs iyo ictidaarna way tahay bay yidhaahdaan. Camalkaaga wixii ka dhinnayo adada ilaahu intaasaan awooday adigu ii dhammaystir iyo ictidaar. Tusaalaha bini aadamku wax ku fahmaayo, tusaalaan ku siiyo. Qof abaal kugu leh ama xaq kugu leh ama aad weynaynaysaa kuu yimi, markaasaad rabtaa inaad wax siiso, casuuntid wax u qabatid, laakiin haddana waxaad dareemaysaa abaalku qofkani kugu leeyay iyo waxanaad wadaa inaanay isu cuntamin, inaanay isleekayn. Adigu intii aad awooday waad la timi, laakiin abaalkii lagugu lahaa maad gudin. Maxaynu ku darnaa markaa cudurdaar baynu raacinaa? Waxaad tidhahdaa dee wejiga waxaanaan ku siinaya wax kuu cuntama maaha ama wax kuu qalma maaha ama erayadatan maxaynu uga jeednaa? Adaana wax bixinaya. Haddana erayadan waxaad rabtaa inaad muujiso abaalka lagugu leeyay inuu ka weynaa waxa aad bixinayso. Walidaalik baad eraya ku daraysaa iyo kelimaad fiican adigoo raba inuu qofka kari aqbalo cudurdaarkaaga, oo inta tan uu arko nin abaal gudayuna atliis inaad tahay. Tamarta meesha ku dhigtaye nin raba inuu abaal gudo inaad tahay. Istikfaartu markay cibaadaadka daba dhacdo waa sida tan.